qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ugu soo ciyaaray xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horeysay dhinacooda ka hadlay ganaaxa lagu soo rogay in xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer aanu ka qayb gelin koobka gobollada Soomaaliland muddo gaadhaysa 4 sano. Ciyaartoydan hore waxay shaaca ka qaadeen inaanay haba yaraatee ganaaxa lagu rogay gobolka Togdheer aanu ahayn mid waafaqsan sharciga kubadda cagta ee dunida, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen roolya arubo la arkay wax qabyaal lagu tilmaami karo oo meesha ka dhacay ma jirin. Laba inoo dhalinyaro bay ahaayeen, kabtan bay isku yara murmeen. Taasna waa wax dee ganaax intaa leeg lagu dhufto maaha. Ganaax adag oo aan qaban oon gobolka qaban oo noolgu tuntay baan arkayaa. Madaxda gobolka Togdheerna waxaan kula talinayaa inay guddig degdega qabtaan arrintaa ka hawl gasha ilaa meeshay gashaba la gasha si arrintaa aan waxba ka jirin ay waxba uga soo dhigaan. Guddida wax ganaaxday waa guddi Hargeysa, qof kaliya gobollada kale ka socda kuma jiro. Karsoorayaashi waa iyagii, calawlayaashi waa iyagii, guddidu waa Hargeysa. Anu waxaan arkaa un dad gaaro Hargeysa loo sameeyey, laakiin guddi Burco xukumi kartaa inaan ahayn baaban anugu aaminsanay. Haddii qof garoonka kooxdu ka baxdo waa la ganaaxaa, haddii siiro walaha dharbaxaan waa la ganaaxaa, haddii gacan ka hadal sameeyaan waa la ganaaxaa. Laakiin iyadoo aan wax laaliyo wax meesha ka dhacay aanay jirin. Afar sanadood baan ganaaxay, nimankana ganaaxayaan waxaan u maleynayaa waa inamadii gobolka Togdheer waqooyi galbeed ciyaar jira saaxiibaday ahaa. Wada garanayna un baan ganaaxay, ganaaxaasina nama qabtan leenahay, iyaga sharaf ay naga mudan yihiin. Laakiin waxaan leenahay ganaaxaas ganaaxna qabtan maaha, mana yeelayno. Waxa aanu go'aansanay inaan dhammaantayo in la joogteeyo maalin kasta laga hadlo go'aanka sharci darrada ee xardarrada ee gobolkii Togdheer in had iyo jeer lala daba taagan yahay. Ganaaxaas arabowdo inay 4 sano ahaa iyo dembiga cuskateen aad tiyaan Togdheer baa galay, aad bay u kala fog tahay. Ma aha wax isqabanaya, mana aha wax macquul ah oo la qaadan karo, ma aha ka noqda arrintaas oo dubushira oo ka soo saara sida xaqa xaqa Ilaahay waa fujin doonaa. Hargeysa looma qaban ee dalka oo dhan baa loo qabtay sidii uu sheegay makiinkayga horeeyay. Waxay marka dalka oo dhan loo qabtay waa in laga sinaadaa guddida garsoorka, guddida oo anshaxa in laga sinaado weeyaan. Laakiin lagama sinaantaa. Waxaanu arkin in Hargeysa meesha ku Hargeysa oo kale si loo qabtay afar nooyar Hargeysa tartankii wadisi inkii horey sheegay. Waxay marka waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo sportska iyo baaxada sportska waan ku soo horjeednaa mana aqbalayno. Waxaaba laygu yihi guddida anshaxa waxaaba ku jira nisabba loodhan jiray cadaalad dabadaan ku ogaa inuu ninka dheer yahay. Maanta hadduu kii halkan nagu xukumay dabraxda awalbay unagu cadaalad darrada unagu qaadi jiray. Warda wasaaraddu wax jira horta ha noqoto hana loo bayaamiyo wasiirku oo ha loo sheego sifaha ay ku keeneen. Maxay u qalsanayaan iyagu ay u soo isaag waayeen saxaafadda oo ay annaga nagu sheegi waayeen waxa ay ku ganaaxeen gobolka Togdheer. Arrinta waxaan u sheegaynaa arrinka inay si degdeg uga noqoto wasiirku haddii uu ka noqon waayo arrinka isaga iyo guddidiisu dirtay waxay kala kulmi doonaan. Waa qabxumaad weyn. Waxa waajib u laho ganaax xaq u leh gobollada ciyaartooyga garoonka dhexdiisa ku diiranaya ku xaqaganaya. Waa Cabdirasaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.